Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdullaahi, ayaa kulamo ku saabsan amniga doorashada la yeeshay Guddiga Qabashada Doorashada Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada howlgalka ATMIS, kuwaasi oo magaalada Muqdisho kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin sidii loo xaqiijin lahaa sugidda amniga guud ee doorashooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka ayaa inta uu socday waxaa ka qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, Marwo Fiona Lortan, taliyaha guud ee qaybta koowaad, Jeneraal William Shome, taliyaha guud ee ciidanka buliiska Soomaaliyeed, Jeneraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil ka tirsan ATMIS oo howlgalka kumeelgaarka u jooga gudaha Soomaaliya, iyo taliska ciidanka buliiska Soomaaliyeed. Kulanka ayaa inta uu socday mas-uuliyiintan waxay ku gorfeeyeen sidii loo xaqiijin lahaa inta ay socoto doorashada madaxweynaha, amniga guud ee doorashada, iyo sidii ay ciidamada ATMIS iyo kuwa buliiska Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen xaqiijinta amniga howlka lagu qabanayo doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha faray inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen in doorashada ay ku dhacdo jabi nabdoon. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maalinta berita ay dhacayso doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay u tartamayaan madax hore xilal kala duwan dalkan uga soo qabatay iyo madaxweynaha xilligan xilka haya ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Cumar Guxurbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.